نلتقي والحب والإخلاص زاد قلوبنا. kulanti waxaan oo wanaagsan akhyaartayda qiimaha qayaha iyo xushmada badan ee la socda barnaamijyada kala duwan ee uga timno telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland daawadayaal ku soo dhawaada mar kale barnaamijka macallinka TV ga oo kamid ah barnaamijyada aqoonta ama waxbarashada la xiriira ee uu telefishinka qaranka Soomaaliland ka soo tabino barnaamijka macallinka TV ga oo barnaamijyo aad u fara badan aanu halkan idinka soo tabinay isla markaana taxana anagu ka soo bilownay saaska hoose ee aqoonta iyo qaabka uu ardaygu u dooran karo aqoonta duneyno barto iyo culuum kale oo la xiriira akhlaaqiyadka ama adabta dhinaca waxbarashada waxaan jeclahay qaybii uu dambeeyay hadaba aan ku kulanay maamulka maareynta habeenkan caawaya inaynu halkeyga ka sii hanbaqaadno waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo cashirkii 28aad ee barnaamijka macallinka TV ga iyo markale professor Warig Wareemaro halkaas inooga sii hanbaqaada بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواد برنامج كما على كتيفي كعود كدواتان تلفنش كقانا كجمهورية الصومالي لان وحنو كسو قد جرني عشر كي تطبيع لبعتانات وحنو كرونتي كهد ليني سيفوين كأولي هاي هو قاميو عشر كي تطبيع لبعتانات وحنو كسو هذا الله شن سيفو أولي هاي qofka hoggaamiyaahi ama ay tahay inuu yeesha qofki raba inuu noqdo hoggaamiye sifada koowaad waxaanu ku sheegnay hoggaamiyuhu waa inuu leeyahay vision waa inuu leeyahay higsi waa inuu leeyahay meel uu higsanaya waa inuu jirtaa sifada labaad waxaanu ku soo sheegnay hoggaamiyuhu waa inuu leeyahay waxa loo yaqaan credibility waa in ummadu kalsooni ay ku qabaan oo qowlkiisa iyo ficilkiisa waa inuu waafaqsan ummadna run waa inuu sheegaa sifada saddexaad waxaan ku sheegnay hoggaamiyuhu waa inuu aqoon iyo karti u leeyahay qodobka afaraad waxaan ku soo sheegnay hoggaamiyuhu waa inuu amaan leeyahay sifada shanaad waxaan ku soo sheegnay hoggaamiyaha waa in kalsooni uu isku qabaa isagu oo naftiisa uu kalsooni ku qabaa waxaanu galeynaa casharkii 28aad anagoo ka sii anbaqaadayna sifoonkii hore aan u sheegnay waxaanu runtii tilmaamaynaa sifada lixaad sifada lixaad ee uu leeyahay hoggaamiyuhu waxa weeyaan waa inuu naftiisa xakamayn kara naftiisa waa inuu ka adag yahay naftiisa wax badan baa soo jiidanaya cawaatif buu leeyahay yacni waxa weeyaan waxbu laga yaaba inuu ka cabsanaayo marka qaar buu cadhoonayaa marka qaar buu arkaya waxbu jecel yahay waxa la rabo waxaasoo dhan inuu xakamayn karo naftiisa waa inuu xakamayn karo oo hadday cadhooto iyo hadday faraxdo iyo hadday naxdo iyo hadday baqdaba waa inuu xakamayn karaa sababtu waa maxay sababtu waxa weyn in ka hoggaamiyuhu haddana naftiisa xakamayn kareen waxa dhici karta waqtiyada noocaas inuu go'aamo qaldan qaataa dhici karta waxa laga marka qaar inuu baqdaa laga yaabaa oo go'aan ahayd inuu qaato inuu ka baqdaa inuu qaato marka maxay imanayaa waxay imanayaa go'aanka inaanu qaadan taasna dhib ahay keento marka qaar baa laga yaabaa inuu cadhoodo marka cadhoodo haddii naftiisa xakamayn kari waayo maxay imanayaa inuu go'aan qaato go'aanka uu cadhada ku qaatayna mushkilad uu keenaa ayaa laga yaabaa sida daraaddeed waxa runtii la sheegaa qofka hoggaamiya raba inuu noqdaa waa inuu leeyahay sifada oranaysa naftayda waa inaan xakamayn karaa run ahaantii buugga la yiraahdo leadership challenge oo runtii tilmaamaya sifooyinka ugu muhiimsan ee uu leeyahay hoggaamiyuhu waxa uu tilmaamayaa sifooyinka hoggaamiyaha looga baahan yahay inay ka mid tahay self control ninka hoggaamiyuhu naftiisa waa inuu xakamayn karaa oo gacanta ku hayn karaa haddaba sifadan markaynu ka hadlayno waxa soo hoos galaya oo ka hoos baxaya afar sifo oo kala ka hoos baxaya run ahaantii ay tahay afartaa sifaba inuu yeeshaa sifada ugu horeysa ee ka hoos baxaysa sifada xakamaynta nafta waxa weeyaan ninka hoggaamiyuhu waa inuu sabir leeyahay waa inuu sabir leeyahayo dhibaatooyinka ku dhacaya mashaakilka soo waajahaya runtii waa inuu u sabri karaa waa inuu adkaysan karaa waa inuu xamili karaa sabirka waxaa la iraahdaa qof marku dhibaatooyinka ku dhaca iyo mashaakilka ku dhaca iyo xanuunada ku dhaca marku uu adkaysto ayaa la iraahdaa weliba waxaa la iraahdaa waa markaan u muujin dadka kale dhibaatada haysata haddii dhibaatadiisu uu sheegsheego warada waxaas ay haysto waxaasa mashaakilkaas ay haystaa sabir ma noqonayso
سيادرات دوحة لا يرحبا نكا هقاميها سيفوين كوغمهم سوحا كاميدا وإن أصبرا لباتوين كاكو دعايا مشاكل بدن بسوا جحايا ضبا عايايا ضبا صوير رايا ضبا هنتي مشاكل كالدح محاي مرايا marka maxaa hoggaamiyaha looga baahan yahay inuu u sabro waxa soo dhibaatooyina waa inuu adkaysto marka adkaysi bilaabo oo dhibaatooyinka uu adkaysto waxa soo baxaysa inuu sifada adkaysiga leeyahay oo hawshiisa uu ka bixi karo sifada labaad ee soo raacaysa waxay tahay qodobka ay kor ku sheegnay waxa soo raacaya hoggaamiyuhu waa inuu geesiyaa geesinimadu waa sifoyinka ugu muhiimsan ba leedahay ee uu baahan yahay hoggaamiyuhu inuu yeesho geesinimadu waxa weeyaan ninka hoggaamiyahi waa inuu gacanta ku hayn karaa inay naftiisu baqato naftiisu waa inaanay baqan qalbigiisu waa inuu gacanta ku hayaa oo markuu runtii arin hayso waajahdo arintii arin keensan karta baqasho markay soo waajahdo waa inuu ka adkaan karaa oo qalbigiisu gacanta ku hayaa oo uu ka guuleysto ayaa looga baahan yahay marka waxa la yiraahdaa qofka muhaahay hoggaamiye waxa looga baahan yahay geesinimo looga baahan yahay go'aamo adag buu qaadanayaa oo maadaama ummadan uu xukumaayo ama kanban uu xukumaayo go'aamo looga baahan yahay go'aamada marku qaadanayo waxa laga yaabaa inay runtii dhibaato soo waajahdo inay baqasho soo waajahdo laga yaabaa waa inaan u joojin waa inuu go'aanka saxda qaata tusaale ahaan ku siiyo hoggaamiyaha meel baad haysataa ama kanban baad haysataa waxa ku yimi qof aad u jeceshahay waxa uu ka hadal baday inaad u sameyso waxaan sharciga waafaqsanahay qofkan waa qof aad u ixtiraamayso aadna waad u jeceshahay laakiinse wuxuu rabo markaad eegto waxaad arkaysaa sharciga inay ka soo horjeedo go'aankii baad qaadanaysaa haddaad geesi tahay waxaad qaadanaysaa go'aanka oranaya kuuma ogoli waad u diideysaa wuxuu rabo sharcigaad raacaysaa markaasa geesinimadaad u caddaanaysaa laakiinse haddaad reygiisa qaadato oo dalabku ka dalbado raaxad qaadato geesinimadu way kaa maqanto saadaradad ba waxa la yiraahdaa qofka hoggaamiya waxyaalaha lagu yaqaana waxa ka mid ah marka runtii dad ay jecel yihiin uu jecelaha u yimaadaan laakiinse waxay ka rabaan ay sharciga baahal marsan tahay runtu u sheega kama jexinjexo waxay doonaha sameeyaan go'aan buu qaata saadaradad waxa la yiraahdaa geesinimadu waxa weeyaan qalbigaaga inaad gacantaad ku dhigto oonaad baqan oo hadday dhibaato dhacdo oo crisis ay dhacaan aanad isku dhex yaacin oonad warwarin qalbiga gacanta waanad ku dhigtaa waanad ka socotaa waanad ka guuleysataa sifadaasina waa sifo looga baahan yahay qofka hoggaamiyaha ah sifada saddexaad ee qodobka hore ahayn soo sheegay runtii raacaysa waxa ka mid a hoggaamiyaha waa inuu dulqaad leeyahay dulqaadku waxa weeyaan waa marka aad cadhooto inaad xakamayso naftaada oo qofkii mushkiladda ku geystay adigoo awoodi kara inaad dhibaato u geysato adigoo awoodi kara inaad runtii gacanta ku qabato inaad iska dhaafto oo iska cafido markaasalena qofkaasi dulqaad buu leeyahay oo dulqaad wuxuu u leeyahay isagoo awooda qofka inuu runtii wax ku sameeyo dhibaato u geysto ayaa haddana muxuu sameeyey wuu iska dhaafay dulqaadka waa loo baahan yahay oo hoggaamiye markaa tahay waxa laga yaabaa haddaad madaxweyne tahay ama wasiir ha tahay waxa laga yaabaa inay dadku caayaan jireedka lagugu soo qara laga yaaba arrintaasi markaa idhacdo haddii adigoo xaq u leh inaad qofka maxkamad soo saarto adigoo awoodi le qofka inaad runtii baanish garayso haddii aad iska cafiso waxaad tilmaamaysaa dulqaad inaad leedahay laakiinse qof kasta oo wax kaa sheega markaad isku dayda inaad gacanta ku dhigto gacan bura ku qabato macnaheedu waxa weeyaan waxa kaa maqan dulqaadkii baa kaa maqan markaa dulqaadkuna waxa la yiri waa sifooyinka helayn hoggaamiyeyaashu maadaama ummad dhan ay xukumayaan ama kambani dhan ay xukumayaan laga waayi waayo cid dhibaataysa cid dhib u geysata dadka noocaasa ee awoodda u leeyihin inay eryi karaan bay awood u leeyihiin waa iska dhaafaan waana iska cafiyaan sifadaa waxaa kaloo iyadana sifooyinkaa raacaya oo iyadana ta afaraad noqonaysa qofka hoggaamiyehi waa inuu yahay qof degan oon degdeg badnayn hoggaamiyaha waxaa looga fadhiyaa go'aamada markuu qaadanayo si degan inuu qaato la rabaa lama raba si degdeg uu ku jiro isagoon ka fiirsan isagoon eegin go'aankan uu qaadanaya mustaqbalka saameyn intee leg buu samayn karaa oo ummadda ku samayn karaa isagoon ka fakirin inuu si degdega inuu go'aanka u qaato loogama fadhiyo bal waxaa la yiraa hoggaamiyaha waxaa laga rabaa inaanu markiiba guusha aanu is-oran si degdega u hel guushu waqti bay qaadataa oo runtii hadafkaad rabto inaad gaadho waqti buu qaadanayaa haddaad tira resultiga aan helo oo si degdega aan helo oon iminka helo macnaheedu waxa sabir ma lihdi weeyaan macnaheedu waxa weeyaan waxa kaa dhiman arrinta oranaysa inaad runtii qof degan noqoto oo u sabraa inuu helo runtii resultiga wuxuu rajaynayo
marka sifadaasna waxay tilmaamaysaa qofka hoggaamiye weyn iyo qof degan waa inuu yahay oo si degan go'aamada u qaadanaya oo runtii dadka markuu la dhaqmayo si degan wax kasta uga baraandagaya oo degdeg aan runtii lahayn qof markiiba degdegaya oo wax kasta si degdeg ah inuu runtii u qabta raba inaanu qon sababtoo degdegaas wuxuu keeni karaa dhibaato ayuu keeni karaa sifada halkaasi waxa aan ku soo koobinaa waxay tahay waa sifadii lixaadoo tilmaamaysay hoggaamiyuhu waa inuu naftiisa xakamayn karaa oo uu ka adkaan karaa oo uu sabir leeyahay oo uu geesi yahay oo uu dulqaad leeyahay oo runtii uu qof degan yahay sifada halkaa haddaynu kaga baxno sifada toddobaadi waxay tahay ee ninka hoggaamiyaha looga fadhiyaa hoggaamiyuhu waa inuu dadka kicin karaa waa inuu qof dadka kiciyaa sababtuna waxay tahay hoggaamiyuhu hadaf buu leeyahay hore u soo sheegnay vision buu leeyahay fiishankiisaas uu gaadho waa inuu dadka kiciyaa waa inuu dadka abaabulaa waa inuu dadka isu keenaa waa inuu ka howlgalaa dadkii siday u gaadhi lahaayeen hadafkuu rabo runtii isagu inuu gaadho taasi waxa la yidhi waa sifooyinka ugu muhiimsan baa la yidhahdaa ay tahay runtii inuu yeesho hoggaamiyo sida runtii researchka ay sameeyeen Causes and Bosnia in 1995 ayaa 2615 oo hoggaamiyaasha ugu caansan Mareykan ay researchku sameeyeen iyagoo runtii weydiinayay sifooyinka ugu muhiimsan ee hoggaamiyaha looga baahan yahay waxaa researchka runtii ka soo baxay sifooyinka ugu muhiimsan ee hoggaamiyaha laga raba inay tahay hoggaamiyuhu inuu yahay qof dadka kicin kara waanu yahay qof dadka abaabuli kara qof dadka isu keeni kara haddaan qofka dadka isu keeni kareen oona abaabuli kareen oona kicin kareen oona fikirkiisa ka dhaadhicin kareen macnaheedu waxa weyn sifo aad u muhiim ah ayuu hoggaamiyaha ka maqan haddaba arrintan markaynu ka hadlayno kicinta muxuu ahaayay uu kicinayo hoggaamiyuhu dadka uu xukumayo markaynu ka hadlayno wax la idhaahdaa waxaa soo hoos galaya afar sifo aad u muhiim ah oo ay tahay hoggaamiyuhu inuu yeesho afartaa sifata ugu horeysa waxa weeyaan hoggaamiyuhu waa inuu yahay codkar waa inuu yahay qof wuxuu aaminsan yahay afkaartiisa gaadhsiin kara ummadda waa inuu yahay oo markuu soo istaago ummaddu runtii qalbi wada qabsanaya oonay ka sii jeesanayn oy aad ula dhacayaan runtii aragtiyadiisa iyo qaabka wuxu dhigaayo sifadaas waxa la yidhahdaa waa sifooyinka ugu muhiimsan ee lagu qiyaasan rahaa saraaxatan qofka hoggaamiyaha ah bale waxa la yidhahdaa sifada haddaanu hoggaamiyuhu lahayn way adagtahay inuu dad helaa sababtoo dadka waxaad u baahan tahay inaad howlgeliso howlgelintuna waxay kaaga baahan tahay inaad la hadasho hadalkan wuxuu kaaga baahan yahay codkarnimo iyo aftahnimo sifada labaad loo baahan yahay waxa weyn baa la yidhahdaa hoggaamiyuhu waa inuu qof wax qancin kara dadkan uu la hadlayo waa inuu ku qancin karaa aaraadiisa fikirkiisa waa inuu ku qancin karaa barnaamijka siyaasadeed uu wato waa inuu dadka ku qancin karaa waa inuu runtii dadka u horseedi karaa inuu ku qancaan afkaartu aaminsan yahay haddaanu hoggaamiyo dadka aanu qancin karin oonu laba isu keeni karin saraaxata idi lafteeda waxa la yidhaahdaa sifo aad u muhiim ah ayaa hoggaamiyaha ka maqan sifada saddexaad ee idin aadka u muhiimka waxaa ka mid ah hoggaamiyuhu dadka waxa la yidhahdaa waa inuu dhiirigeliya dadku waxay u baahan mustaqbal in loo sheego waxay dadku rabaan in meel fiican loo tilmaamo waxay rabaan mustaqbalkooda in loo wanaajiyo hoggaamiyaha waxaa lagu yaqaanaa dadka mustaqbal wanaagsan inuu u sheego meel fiican inuu u wada inuu u sheego inuu dadka hididiilo geliyo dadka inuu u dhiso niyadda u dhiso dadka runtii qalbigooda inuu dhiso waa qodob aad u muhiim ah laakiinse ninka hoggaamiyihii hadduu dadka niyad jabiyo ama uu negative thinking uu yeesho yacnii sida u fakireeba negative noqoto uu irahdo wax kasta lama qaban karo meeshaa lama gaadhi karo waxaasi u adag yihiin hoggaamiyuhu afkaarta noocaasa hadduu aaminsan yahay ummadda ma xukimi karo waa inuu dadka isagu u noqdaa hormood dadku waa inuu tilmaamaa meel kasta inay gaadhi karaan kor inay u socon karaan wax inay noqon karaan runtii ahay ummaddu ahay dhismi karto waanu dadka u sheegaa isagoo dhiirigelinaya oo dhiirigelintana u adeegsanaya qaabab badan oo kala duwan run ahaantii hadday ammaan noqoto iyo hadday noqoto siyaabaha kale ee loo dhiirigeliyo dadka waxaa kaloo la ihaahdaa qaababku ninka hoggaamiye ahi uu dadka ku jihayn karo ama runtii uu ku kicin karo waxaa ka mid a waa inuu khibrad leeyahay khibradda waxaa la yidhahda markuu hoggaamiyo khibrad leeyahay aqoon badan markuu leeyahay dadku way dhegaysanayaan markay dhegaystaanna waxay ogaanayaan ninka khibraddaha leh macluumaadka noocaasa hayaa inuu meel fiican u waday aaminayaan kalsooni bay siinayaan marka aqoon iyo khibrad badan markuu leeyahay ninka hoggaamiyihii dadka uu kaxayn karaa dhinacba uu jahayn karaa uu isku dibaridi karaa uu kaxin karaa sababtuna waxay tahay dadku waxay aaminsan yihiin inuu ka aqoon badan yahay ka khibrad badan yahay sidaa daradeed baa markaa waxaa dhacda haddii aad maanta tusaale ka soo qaad xafiis baa laguu dhiibay xafiiska markii laguu dhiibay khibrad badan ma lihid
حفيز كنا واحد شو قدرت كخبرة بدن أو كأقوم بدن ما حد عايا وحد عايا ما دام أديكو أعطي قف كمان شو أقص الرأي لكن سأنا أقوم تي خبرة أنا اللهين وحد عايا ده كي كهوسي كخبرة بدنا إنك حكومان إن يجو كويريان إن كرنا واحد سمين واحد سمينن waa sida uu dhacaysa waxa uu dhacaysa sababtoo awood bay leeyeen awood leeyeen wax kala maaha waa awoonta khibrada iyo awooda aqoonta saadrada baa wax la yiraahdaa hoggaamiyuhu waa inuu ka aqoonbataa ka khibrad bataa dadku xukumaayo hadii kale iyaga ka haynaayo iyaga riixaya marka ka khibrad badan yihiin ama ka aqoon badan yihiin iyaga ka haynaaya dawad qodobkaasi wuxuu ku soo dhamaanaya waa qodobkii toddobaad baan ku jirnaa sifadii toddobaad ee ahayd hoggaamiyuhu waa inuu leeyahay sifada kicinta la yiraahdo oo dadku waa inuu kicin karo waliba waxa aad u muhiim ah markii kaambeenada siyaasadu ay socdaan ee runtii lagu jiro hoggaamiyaha sifada la aad u guuleysta sababtu waa maxay maadaama dadkii uu runtii kicin karo oo abaabuli karo oo kaambeen adag u gali karo waxa laga yaabaa inuu doorashada ku guuleysto marka waa qodobada aadka u muhiimka ee la tilmaamo hoggaamiyuhu inuu leeyahay hataba sifada sideedaad waxay tahay ee hoggaamiyaha waa ka fadhiya waa sifada la yiraahdo hoggaamiyuhu waa inuu leeyahay sifada habdhaqanka habdhaqan wanaagsan waa inuu hoggaamiyuhu leeyahay habdhaqan wanaagsan waa inuu leeyahay oo dadka uu la dhaqma bal sifadan waxa la yiraahdaa waa sifada ugu muhiimsan baa la tilmaamaa sida daraadeed baa qoraaka aan ka Stockdale ee qoray buuga la yiraahdo Handbook of Leadership ayaa waxa uu runtii sameeyay wuxuu baaray oo akhriyay boqol runtii research ama boqol wax ka badan oo research oo ku saabsan sifooyinka uu leeyahay hoggaamiyaha wanaagsan waxa uga soo baxay runtii khabiirka waxa uga soo baxay sifooyinka ay wadaagaan dhammaan researchadaasi waxay noqdeen sifada la iraado hoggaamiyuhu waa inuu leeyahay habdhaqan wanaagsan researchadaas oo dhan waxa ay tilmaamay ku saabsanaa sifooyinka looga baahan yahay hoggaamiyuhu yeesho waxa isku waafaqeen sida uu sheegay khabiirkaasi waxa isku waafaqeen hoggaamiyuhu waa inuu leeyahay habdhaqan wanaagsan oo uu kula dhaqmaayo dadkiisa kula dhaqmaayo shaqaalihiisa kula dhaqmaayo dawada marka wax la yiraahdaa habdhaqan wanaagsan inuu yeesho qof hoggaamiyuhu waa ta keensanaysa in dadku kugu soo xidhmaan waa ta keensanaysa dadku inay ku jeclaadaan waa ta keensanaysa dadku raayigaaga waxa soo jeediso inay qaataan sida daraadeed marka ka sheekeynaa sifadan waxa la yiraahdaa waxa hoos imaanaya afar shay oo afar sifo aad u muhiim ah ay hoos imaanaya oo ay tahay hoggaamiyuhu inuu yeesho sifada koowaad ay tahay hoggaamiyuhu inuu yeesho waxa weeyaan hoggaamiyuhu dadka waa inuu dhageystaa hoggaamiyuhu waa inuu dadka dhageystaa oo isagu aanu markasa hadal waa inuu dadka dhageystaa sababtu dhageysigu waa sifo aad u muhiim ah bal wax la yiraahdaa mashaakilka qofka haysta waxaaba xalliya inta badanba dhageysiga xalliya oo qofka marka aad dhageysato ay wuxuu kuu sheegayaa dhageysto intaasuu ku nafisaya laakiin qofkii haddii aad dhageysan dhagba haddaad u raaricin isagoo laga yaababa inuu xalkiisu fudud yahay wax laga ku siinaca laga yaaba sida daraadeed wax la yiraahdaa hoggaamiyaasha runtii caalamka soo qabsaday ee effective-ka ahaa waa kuwa dadkooda dhageysanayay ee waxa yiraahdaan iyo waxa loo sheegay maqlaayay marka hoggaamiyuhu waa inuu dadka dhageystaa markaas uu ogaanayaa dhibaatada qofka haysata markaas uu ogaanayaa waxa loo baahan yahay qodobkaasi waa qodob aad u muhiim ah sifada labaad ee hoggaamiyaha looga fadhiya waxay tahay waxa weeye hoggaamiyuhu waa inuu dadka kala yaqaana waa inaanu runtii ihtimaam badanna waa inuu siiyaa dadka uu hoggaaminayo hoggaamiyuhu dadka inuu kala yaqaana waa muhiim sababtuna waxay tahay hoggaamiye marka aad tahay ida xafiis joogto shaqaale badan baa kuu shaqaynaya shaqaalahaaga waa inaad taqaano qofka sameysha ku fiican yahay qofka sameysha ku liita waana taqaanaa qof kasta markaad ogaato halkuu ku fiican yahay waxa laga rabaa halka kor inaad u dhaqaajis kor u qaadato la rabaa qof kasta shaqaale meel buu ku fiican yahay ma jirto qof aan meel ku fiicnayn qof kasta meel buu ku fiican yahay marka hoggaamiyaha waxa laga rabaa inuu ogaado qof kasta meesha ku fiican yahay kadibna uu sida kor ugu qaadi lahaa qofka meesha uu ku fiican yahay inuu ka hawlgalo laga rabaa meesha kulliitana horti ka daweyn lahaa ayaa laga rabaa hoggaamiyaha waxa looga fadhiyaa maadaama dad magacaabayo inuu dadkiisa kala barto qof kasta halku ku fiican yahay waa inuu og yahay oo leeyahay busushka noocaas ah hebel baa ku fiican busushka kale halkaasna hebel baa ku fiican oo dadkiisa waa inuu kala bartaa waxa arinta ku soo raacaya hoggaamiyaha dadkan uu la nool yahay xaaladooda waa inuu ogaadaa
xaaladooda faqri qaar baa liita qaar baa xanuunsanaya qaar baa dhaawaca qaar baa laga yaabaa runtii dhibaato kale inaa haysato qaar baa laga yaabaa inay waalan yihiin mashaakil badan baa haysaa laga yaabaa dadku hoggaaminayo qaar ka mida hoggaamiye maxaa looga fadhiyaa dadku waa inuu ogaadaa waa inuu xaaladooda la socdaa halka wax marayn waa inuu ogaadaa siyaasadda guud waa inuu ogaadaa xaalad kasta oo jirta hoggaamiye waxa la rabaa inuu la socdo sababtu waa maxay isagaa ka mas-uula waa inuu xalliyaa oo runtii waxa uu wax qabtaa ayaa looga fadhiyaa sifadaasi markaa waxay tilmaamaysaa waa inuu runtii hoggaamiye dadkiisa yaqaanaa waxa u raacaya waa inuu dadkiisa siiyaa ihtimaam waa inuu siiyaa oo runtii uu tixgeliyaa oo runtii siduu wax ugu qaban lahaa siduu u hagaajin lahaa siduu u dhisi lahaa siduu u daweyn lahaa waa inuu ka fakiraa markaasaa waxa imanaya dadkiina jeclaada dadka maadaama markay arkaan hoggaamiyihii inuu jecel yahay oo wax la qabanayo oo koogii faqiirka uu ka warhayo kii kale uu ka warhayo markaasaa waxa imanaya iyaguna iyaguna jeclaadaan sifada saddexaad ee hoggaamiyaha looga fadhiya waxay tahay hoggaamiyuhu waxa weeyaan naxariis waa inuu leeyahay ummaddiisa waa inuu naxariistaa dadka shaqaala ee hoos imanaya ee kambanigiisa shirkadiisa ka shaqaynaya ee hoggaaminayo waa inuu naxariistaa oo runtii waxuu la qabtaa oo dadku ay dareemaan inuu yahay qof naxariis badan waa sifooyinka aadka u muhiimka bale waa sifooyinka keena inay dadku jecladaan hoggaamiyaha marka kan qofkii hoggaamiyaha inuu kii daciifka ahaa liitay iyo kii faqiirka ahaa iyo kii waxba haysanba inuu u naxariisanayo oo runtii muxuu ahay wax la qabanayo markaasa waxaa imanaya in hoggaamiyaha la jeclaado sifada afaraad waxay tahay ee looga fadhiyo hoggaamiye waxa weeyaan hoggaamiye waa inuu leeyahay tawaaduc waa inuu leeyahay waa inuu isdhul dhigaa waa inuu isla weyneyn waa inuu dadka iska weyneyn waa inaanu dadka inaanu isagu ka sarreeyo oo nooc gaaru yahay waa inaanu aaminin waa inuu aaminaa dadka inuu ka tirsan yahay inuu la mid yahay waxay kaga duwan wuxuu kaga duwan aanay jirin kaliya wuxuu kaga duwan yahay mas-uuliyaddiisa isaga culus halka kuwa kale aanay mas-uuliyadda aanay lahayn laakiinse waa inuu ogaadaa dadka inuu la siman yahay sifadaas marka ay timaado oo bulshada ay dareento hoggaamiyihii inaanu iska weyneyne ee uu la siman yahay markaasa waxaa imanayaa dadka hoggaamiyihiina jeclaadaan dabada qodobkan markaynu ka sheekeynayno waxaanu ka sheekeynaynaa hoggaamiyaha la idhaahdo hoggaamiyaha dadka ay jecel yihiin hoggaamiyaasha qaar marka ay wax maamulayaan dadku go-aamadooda way qaataan laakiinse maxay u qaataan baqashay ka baqanayaan hoggaamiyaha ma rabno hoggaamiyaha rabna waa maxay waa hoggaamiye dadku ay go-aamadiisii qaadanayaan maxay u qaadanayaan jecel ay jecel yihiin sidee jacaylka maxaa keenay jacaylka waxaa keenay uu naxariisanaya jacaylka waxaa keenay run ahaantii qofkoodii liitay wax la qabanaya jacaylka waxaa keenay uu ka warhaya jacaylka waxaa keenay tawaaduciya uu isulu dhigayayo qof la mid uu iska dhigaya arrimahaasoo dhan baa keenaya sifada haddii halkaa kaga baxno oon sifada sagaalad u galno sifada sagaalad waxay sheegaysaa daawade hoggaamiyuhu waa inuu leeyahay hal adeeg waa inuu leeyahay go-aan adeeg waa inuu leeyahay hoggaamiyuhu markuu go-aan qaato waa inaanu ka noqnoqon waa inuu go-aan markuu qaato halkaa sheekada ku dhammeeya labaclabac iyo ka noqosho iyo shaki iyo maxaa taloo dhici doona waa inaana meesha iman laakiinse maxaa looga fadhiyaa intuu aanu go-aan ka qaadan waynu ka fiirsadaa waynu ka baarandegaa ayaa looga fadhiyaa sidaa daraad qodobkan markaa la tilmaamayo waxa la idhahda waa qodobada ugu muhiimsan bale idwan researchku sameeyey ee 300 oo hoggaamiye ku sameeyey wuxuu soo saaray sifooyinka ugu muhiimsan inay tahay inuu hoggaamiyuhu noqdo qof go-aankiisa ku adag bale haddaad aragto buugga qoray ninka la yidhaahdo Gardner ee la yidhahdo on leadership wuxuu tilmaamayaa 14 sifo tilmaamaya 14 ka sifo sifooyinka ugu muhiimsan uu sheegay waxaa ka mid ah hoggaamiyuhu waa inuu leeyahay hal adeeg waa inuu leeyahay marka hoggaamiyaha haddaad tahay go-aan adag waa inaad leedahay halkan maxaa ka hoos baxaya 4 sifaa ka hoos baxaya sifada koowaada looga fadhiya hoggaamiye waxa weeyaan waa inantaanu go-aanka intaanu qaadan waanu dadka la tashadaa dadku waa inuu la wadaagaa wuxuu rabo go-aan in laga qaato waa in laga wada tashadaa waa in laisla eegaa waa in laga baarandegaa markuu talada dhammeeya maxaa hoggaamiyaha looga fadhiyaa go-aanka inuu qaato go-aanka markuu qaatona waa inaanu ka noqon waa sifada koowaad sifada labaad looga fadhiya hoggaamiyaha waa maxay hoggaamiyaha waxaa laga fadhiyaa go-aamada soo saaraya sax inay ahaadaan marka horeba go-aankan uu soo saaraya waa inuu yahay go-aan sharciga waafaqsan oo runtii madmado aan lahayn oo qaladaad aan lahayn oo ka noqod aan lahayn marka hore go-aan sax hadduu soo saaro kama noqonaayo marka hoggaamiye wax laga rabaa go-aamadu soo saarayaana inay noqdaan go-aama saxa sifada saddexaad hoggaamiye laga rabaa waa maxay hoggaamiye waxa laga rabaa markuu go-aanka soo saaro
وأنك قاطه وأنه كوأذ كيستا وأنه كوأذ كيستايو أنه كنقن أي لا كهربا وح كيستا هذا إيمادان طرف كيستا هذا إيمادان وأنه كنقن قدام كاسي لكن سمح رعايا وقاميو مركل ليه وأنك كمان نقن وقار وقارما وقانك ما كانوا قرده هين هتو قانك بقل دنيا هاي أردن عكس مركل لقي قل دنيا هاي لا مرة بينك قاطك سقط هجاميو وهنو كنا قضاء بدمو قاطك قلدين ياك لكن سوى حلا جورهم قاطك صحضة السد صحضة وقاطه وينو قاطك استا صفضة أفر هذا هجامي على جرب وامحه صفضة سوى حويان هجامي هو إنه تشالنج كوانو قاضن كره أما هكل يجو أمضو قاضنا يا إنه نقدن قام يرفضه وينو قام كقاطه وحيله أذك وحيله عصبة هراء الله سمهنن إتدك كوض بقانيان وينو قاطك قاطه wax usub hore aan la sameen waa inuu la imaata ma aha kaliya wixii hore loo yaqaanay oo kaliya inuu go'aamadiisu ku eekaadaan laakiinse wax la rabo wax usub inuu soo kordhiyo la rabaa go'aamo usub inuu qaato la rabaa dhiranaan baa laga rabaa gudoomiye hoggaamiyaha ama gudoomiyahaaba waa inuu la imaada dhiranaan oo go'aamo usub waa inuu qaato waxan hore loo qaado waa inuu qaato markaas waxay manaaya sifada inuu leeyahay waxaan ku soo qatamayna casharkeena maanta sifada tobanaad ee ugu muhiimsan hoggaamiyaha ugu muhiimsan صفدان محاية المامس هذا هذا صفدان وحويان هجامي هو إنه ليه وحقبض هجامي هو حلاجر الربا رسالت بالجربا performance بالجربا وحقبض بالجربا هدو هجامي أنتو دلاله أو دلاله أو أنت عصو صفاء إنه سوشنا وياشوا هدنا اللي جارك يواي وحقبض هجامي معه هجامي هو إنه ضدك تساو وحقبض لتعبانكر ولي بوح على الربع وحقبت يسوي إنه نقن وحقبت هالمر دعاء إنه نقن لكن وحقبت شوك تأ وين النقطة وحقبت سكح الحجة وين النقطة وحقبت رنتي لا تعبان كره وين النقطة قدم كان يوح راعية ما كان كره من هجامي وين وحقبت يشاع وحه جميع الله غفر ليا وإذا سف هذا مهم هجامي هو إنه أكله هرسية عرمها سيد أكله مهم سيهن أمرك وحقبنا يوم وحقبتك وجوه روسيا وحقبتك وجبها هذا بدلة أو ما توه أباهن تاعي كوين وجوه روسيا لكن إذا هادو قبته وحير هادو قبته أو ما توه أنا آذ وجبهنن أو وحي وجمهم سنة الله بهنا وكتها قا سلام رهان تلف دقيقة ما هو جميع كيل بهن الله بهنا هو جميع وحقبتك هو قبنا يو وإنه كسر ليا باهية وجمهم سنة أو مشاع الحكومة يو هذا حكومة تاعي هذا وزارة تاعي هذا كم بنت تاعي وإنه أجا وحلا جمهم سنة تاعي إنه قبته مركب مركو قبته الأرن هو جميع وفي حي بل استفادة أرنت السرعة سواء محي هو جميع هو إنه ترى مسؤولية إنه حباري مسؤولية هو إنه كم وقتا مرك وحكست أوضاع أو مشاع الحكومة يا كدا سجل كم مسؤول قناعي مسؤولية وين آمنة وين آمنة لباتون كتتك هستا دي فقر نقطة هذي حنون نقطة هذي عاف ما دهر نقطة وحيلا حاس أرنا يروح لما ذا وين مسؤول كتريما إسقى إن سارته إنه حاجاتيه أو وحكة قبته مركز سوى حي ما نسا إنه فرانتي هو جامية صحه نقطة بل وحلا إلى هذا هو جامية ما كانوا كشة كينينه سيفا دوجمه من سنة راعي سوى وحي تهاي وسيفا دي سجالات بين كشرناية هو جامية هو إنه مسكح بنيه مسكح بنانت وقذ بدأ أذكو مهم سويا بلا رنتي رسالة شدة أي سميان causes عن بعضنا هالسميان وحاي كت المامي يعني أو رنتي أي كسميان دد أذو فر بدن أي كسميان مدة أذو ليرنا أي وذن وحاي كت المامي يعني سد كقرن بقول إرادة leadership challenge كقرن وحاي كت المامي يعني إله جامي ومسكح بدن يعني إن تي قذ أذو مهمة مسكح بنانت وحاي ولتشدنا وإنه هجامي هو كسر يسوع مسكح يسوع أنا كسر يسوع أفريج كدت كواني كسر يسوع تحس أيه اللي قلت هذا صبته محيط هنا صبته وحوي جو أحمد على قاضنا يو يأرمه يلا أي أبا هنقف مسكح هذا له أي أبا هنتهي ده وده واحد كسر وخدت من 10 كيني مانتا هجامية إلى نقطة أبي مهمته لكن زو حكسي مهم سن هجامية وحجام كرا أسسها وحوه هجامية وأمدي سه أهرس ظهر مر إلا نقطة مهمة. هجامية كشكلنا معها كلية هجامية حكومة. وحنو كشكلنا هجامية وزارة. هجامية كمبنية. هجامية إسكولة دي مدارس الجامعات. قف كستو أو ميل شوغا أو مسؤول كا أو وصل ريا أيا كشكلنا. إنت هسيكوسوك من 10 كلمة أنت. أدبدو مها سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وتهي آدي أدبو مهسين بروفيسور كوكا سواح وها داود يلا أما أنت سايبين كان عاوا وها إن شعلة إن كوسو جونا إنه برنامج كم عليك تي في جا أو مرة عشر كيس ديدي يلا باتناد عشر كيس قال يلا باتناد أنت كوريسا وها شعلة هي داود يا شيء دسيد توش كا وها نم برنامج كي أنت كلا يجونا هبين كان عاوا الله كل ما يبا إن كوسو جونا إنه برنامج كلا حساب لنا أو كلا ميدا كورتا كل منا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في ساحة للعلم كنا نلتقي والحب والإخلاص زاد.